waxaan meeshan ku gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah ee gudiga aqalka sare ee arrimaha dibadda markasta oo kamerada iyo waxa ka cabsanaana markasta oo anaga isla xisaabtan sameeyneyna sida ku xusan ee maxalliga jiray sida core value-geena ay tahay dan qaran waa accountability iyo transparency inta uun baan sameeyneyna su'aal kastoon idin warsanana sida saxda nagu jawaabaysiin kameradaas iyo bar record gareyni kadibna waxaan la wadaagnaa shacabka aan dhammaanteen wada matalno si loo arko in dowladda dan qaran iyo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ahaa mudane wasiir intaas markii laga baxo waxaan ku warsan doonaa su'aalo su'aaladaasna aan rabno oo keliya ah intiini la warsado unbaan uga jawaabaysin off the topic ma aadaysin wax kaleetoo dheeraadna ha nooga jawaabina waayo waxaa laga yaabaa su'aalo horaan noo qornaayeen inaad nooga jawaabtiin annagana hadhow aan wayna waxaan idin warsano sina ay u noqoto si qurux badan noogu soo baxdo videoga mudane wasiir su'aaladan uu gudagalaynaa anigaa furi doonaa kadibna waxaan ku wareejin doonaa guddiga qaybihiisa kale su'aasha ugu hore toon ku warsanaya mudane wasiir waxay tahay etoobiya iyo soomaaliya waxaa dhex yaala muran badeed oo hadda muddo laga joogo 10 bilood sanadkii ayaa wax yar inooga dhiman xaggee arrintaas ku dambaysa inagoo og golaha wasiirada inuu go-aan ka soo baxay inagoo og baarlamaanka labadiisa gola in aan kusoo saarnay maxaa dhihi jiray sharci annagoo og in shacabka dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed dhammaantood inaan banaanbax sameyno annagoo dhahayno baddeena iib ma aha intaas oo jirto soomaaliya maxaa la gudboon marka laga reebo maxaa la dhihi jiray diblomaasiyadeed intuu hadda wax noo maraayo inaad faahfaahin marka hore guud naga siisa 10 bilood ilaa haddartan maxaanii qabsoomay ilan MOU-gaas waxaa la saxiixay sanadka bishiisi 1aad haddana waxaan sii maraynaa bishii 10aad haddaan qaldanayn intaas dhan maxaanii qabsamay maxay u noqotay runtii wax yar oo fudud maxay noogu qaadatay oo neeg fudaad markaan ku dhahay waxaan ka wadaa tan mid lamid ah waxaa naga soo martay kenya si fudud baanan u xalinay anigoo dee markaan ku dhahay kenya iskuma barbar dhigaayo administration-kii markaa jiray iyo kan isma barbar dhigaayo laakiin general guud unbaan ka hadlayaa asa in nagulasoo xadgudbay ama sovereignty marka maxay u qaadatay 10 bilood wax aan u arki karnay in lagu soo gabagabayn karo muddo runtii intaas ka yar sida ugu fududna iyadoo ahayd in dalka Ethiopia maanta ganacsigeeda ugu badan lacagaha ay ka hesho dalkeena Soomaaliya ka imaada diyaaradoodii baa shaqaysaa ganacsigoodii qaadkii baa wili socdaa annagoo intaas dhan ka jari karno safaaradoodii ayaa runtii waxay ka dhex shaqaysaa ilaa haddartan shaqaysa oo haddana kaaga si daran ku dhex taala madaxtooyada dhexdeeda ku dhex taala annagoo og inay Ethiopia cadowgeena number 1 tahay haddana xeendaamkeena ku dhex jirto oo laga yaabo xitaa inay dhageysato sheekada maxalli jir ama madaxdana soo booqata ama madaxdeena dhexdeeda warkooda in laga dhex dhageysto maanta laga dhex dhageysto madaxtooyada dhexdeeda mudane wasiir waxay ku dhacday iyo sababtii aan intaa ugu qaadanay adigoo noo faahfaahinaysa nooga jawaab soo dhawaaw waxyaala dalka maslaxadiisa iyo dantiisu ay ku jirto baarlamaankuna u samaysan yahay golaha executive-ka ama fulintuna uu isaguna u samaysan yahay si daah furan ayaan kula macaamilaynaa guddiga wixii aan ognahay waa sheegaynaa wixii dalkeena ka dhimanno annaguna duruufihiisana waan ognahay wax noo wada yaallana way yihiin oo qaranka marka lagu soo duulo dowladda markaas maaragtay dowladda waa ka wada tirsannahay executive-ka keliya ama hadda fulinta uma taallee shacabka soomaaliyeed oo dhan ayaa waajib ka saaraya marka haddii aan u gudagalo su'aashaan waxay ku saabsan tahay dhinacyo badan bay taabanaysaa sidaan u fahmay MOU-gii sharci darrada ahaa maamulka waqooyiga soomaaliya ka taliya iyo dowladda Ethiopia ay wada saxiixdeen 1-dii bishii January
أيان ما ركتي أيو الحريرة هي وحيالي كل شيء هي ماشوا حمريان ودهان ما بيوقع شرع درن مديسة دولة الصومالية أنا وين موجسي الدون كودن هذه كل دون وأن كود ترسلنا هاي إتوبيا أن كود الجرنو هي قوة أن كود الجرن ذا لما أنتود وحي كود المامين إنه حد قدب كوي يهي أين إتوبيا واجب كود هاي إنه كجوكس تارنتاس وحاول رأي إيجاد وحاكو حيقاي ان ايو دا جامعة دا عربتا اوروكا اسكاشيك اسلام كو اي سي كلها سيكوريتي كونسل كا دمان اردا اسكال دوان او مولتلاترال كا وحي عدين ان امو يوغا سيقالدي هاي ان دولة دي تو بينا اي حد قدب اي ان اي احترام توم من نمضا اي مدح بناني دا دلك الصومالي اي تاي دولة الصومالي بحي مركا كدن بيهي وحي كشي heshiisyo aad uga dib goob joog u haydeen oo heshiiska difaaca badda la yiraahdo oo lala galay iyo iskaashiga dhaqaalaha oo lala galay dawladda Turkiga een bilaa kadib bishii saddexaadba wixii loo gaaray baarlamaankana uu ansixiyay heshiiska labadiisa aqal een xukuumadduna soo ansixisay inta ka horreeya heshiiskaas waxay ahayd in hadii ظروفها ذلك أنا ونقول هاي أي دعوة إن لا هيرجليو هشيس كاس أو نانك عيد ماذا يثوبي يوصل دقاقان بدأ إلا شيء يوصل دقاقان نك بدأ الصومالية إن عن هلا بروتكشن يدو يعد نجع أو سهرين تاس مركز هشيس كاس صار لوك علي هشيس كاس رنتي بقول وين بوها كدي بوها تمت أنا جوا يجوا الرئيسي وريك قواد أو هذا هذا له أو ذلك كيا ka dhacay oo la yiri dawladaha dariska ay ku soo baxeen gaar ahaan Kenya iyo Djibouti oo la yiri arintii hala dhex galo oo ninkii odaga ahaa Carab Laalaas dhinkiisa laga dareemay waxba ma soo anficin wareeggaas bishii afraad inuu ahaa baan u malaynayaa bishii toddobaad kowdeedii iyo labadeediina waxaan isugu tagnay dalka Turkiga magaalada Ankara caasimadooda wadahadal baan galnay weli mowqifkoodii ayay ku dhaganaayeen عندنا بشي كدن بيسو أغسط لبي تبان كيدي وريق السنحات بالا تغي إساق أنا هنتي ميلا والا سيغسو دوادي لكن ولي موقف كودي ميلا كميدا وقواتكا وحي انتا كدن بي وريق أفراد الله بلا ما يدبو دعيو هنتي شركة غرمدة مدوبة هدانا عندي مركا حقا وضا هذالكا ميلا هاس أيو مريا حقا كلو ديار قروغنا heshiiskii implementation-kiisii iyo fulintiisii hadda way dadka Soomaaliyeedna dawladdu way abaabushay ilaa xad isbahaysiyo dhowr ah oo la sameeyay oo region-ka ka dhacay oo kii u dambeeyay hadda maalmo ka hor uu ahaa ayaad ka warqabtiin oo magaalada Asmara dawladda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku galeen dhammaantood waxa loo ogol leeyahay oo ujeedkoodu yahay in loo badsado ciidamada loo badsado in garab laga raadiyo in garab laga helo dowladaha region-ka ku yaalla iyo kuwa kale oo caalamka aan saaxiibada nahay looguna diyaar garoobayo haddii ay isku daydo dowladda Itoobiya ilaa hadda wax tallaabo ah oo horey loo qaaday guddoomiye ma jirto oo arrintaas ku saabsan oo cad oo waadixa oo ah inay baiskii lagu heshiiyey waad ogeydeen saddex bilood gudahood ayaa heshiiskii ku qornaa heshiiskoodii saddex bilood gudahood waxaanu dhihin lagu soo afjaro oo ciidamadu meesha tagaan oo baddii oo dekadii ay bilaabaan oo xagga bilaabnaan wixiina ilaa hadda toban bilood baa la joogaa qiyaastii wax ka hirgalay oo hadda lagu dhaqaaqay ma jirto dowladda Soomaaliya garabka adduunka ay ka heshay qayb ka mid ah iyo dowladaha caalamiga ah oo badan oo pressure badan saaray oo tagay oo yiri horey loo uguma dhaqaaqi kartaan arintaas iyo duruufta Itoobiya gudaheeda ka dhex jirta oo aad ma aragtay farajayl ah oo aad dagaalo sokeeyay ay ka socdaan ay ma aysan suurtagelin horey loogu dhaqaaqo laakiin dadaalka dawladda Soomaaliya ay sameysay waxay ahayd gudaheeda abaabulkii ahaa wixii sharci ahaa iyo abaabulkii shacabka Soomaaliyeed abaabulkii rijanka iyo in garab saaxiibada dawladda Soomaaliya ay la leedahay ee halkaas la do arinta ku saabsan safaaradda iyo diyaaradda iyo ganacsiga iyo mar hadii hore aan wax lagu dhaqaaqin diblomaasiyadda lama jiro xiriirka dhamaantiis
إن حرقها لو جرى معها مر هدي وحد هري إمبلمنتيشن وحي ورقد إتجوغان أو أيبا إسكسو إسكتبريريين أو وحد الله إمبلمنتي جريي وحي لوهشي إسنجرين لما دولة الصومالية ورقة دورة أي دبو دقتي ورقدها كواد استعمال شو حيدين قنصلي دي كفرنا هرجيسة يجروا دولة الصومالية يدو معركة فيينا كونفنشن شرعية عالمية دبلوماسيين لو نغمايو سلكة دقانا إيسا إن أمرتي دولة الصومالية قرار نقولها وزيرة إيسو سارين إن لحرو لابد قنصلي دوت كدب ده عيدن كود يا هدا كحجة ومعركة وقتي أتمسك كم إذا هايل وقت اللقب تي وصدني كودة بيش ديسمبر هدي أنا كنقن إن MOU جي شرع درها إن لقب تي إن عيد مدودن أي كودة جنوري دولة الصومالية جو عامة قاضنا يسوع أي سن كم من غندونين إن عيدن كنا بدي لالين تا أما جو جتان كودة دلك الصومالية سوق قبل قبل يسوع مركز وحلقية باقو عامك له إنه دبا السعودان وارهمي هاده قدوميو إشيغيسي مركا دمان ارهمي ها سعودان و نوكلير اوبشنس مدبا مركا كوها بول لأديك سنيو وحل مرحبا ده مركي دقال وقلو دبلوماسيو رساستا ده حل مرقوب دقال مركا جوكتي هده اسكرد عادو جيسو كاسو مريا مركا مدبا مركا كوها بول يهي إن مارك تي اي نغطو سفارد قابتي كفرنت هاي ده أنا وتعس هذا قان كده ما أنا لحين سفارد داس وليجيت بي كفرنايد إلا ما يدور دي لو كنا تدور دي مركلي مدل وعيد مدل ده قبصلين مقالدهم بي جوري عسنا دقين المركا ده وحيكون حرنت هاي يدو حالة دوسينا كفرنت هاي إن سفارد أنا وسفارد بان ميل استراتيجي كلنا هاي سفاردنا أتسوى نقول تالا سفارد هدي له تاتو سفارد كلو iyadana way saameeyneysaa marka taasna de waa strategically in dawladda Soomaaliya goobo inta la calaameeyo safaaradii la yiraahdo halkaas ay u guuraan markii xaaladda dalku ay maaragtay ay meesha u fiican ay tagto laakiin hadda safaaradaas meesha aan ugu nimid bay wali ka furan tahay waligeen meeshaas iska ma bedelin waa ma santin 2007 day soo degan anaga ila idigaalkii 77 ee ka horato Ethiopia cadawgeen ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda نواي يقول رأسين يوار ده إيطاليا وحواء عدو جين القوات. نسيت أدرت واحد دي عدو مر لا هدو يري هدو وين يو مسك ركذا على قد لا. مركا إيطاليا رصاص تا حبت حبت عليها واستعمال يسوها الحب كو وهرت أي حبت كو مرة وني. ولا أبي بكور ريوانين أبي بكور ريوانين ولا حبنا هذا نك أديك كولا دكاعة حكور ريوانو ما نو والبحر كو هلا. ciida madooda kan ugu sareeya mar walba sida aragt u hadla waxba nooma reebanin ayaga runtii waxa u qorsheysan waxa way Soomaali in la baabi xitaa professor kooda waxan dhageystay wuxuu ku hadlay la dhageysan karin oo runtina ay ka go'antahay inay Soomaali baabiyaan marka madana wasiir ina u qaadatid waxa waxan very slight ina u qaadatid ma fiicno in adiga intii aad lagu soo wareejin wasaaradda arrimaha dibadda wasiir dawladda Cali Balcad wuxuu hadda ka horay ayriyo safiirkan hadda joogo safiirkan hadda Ethiopia u joogo marbu Ethiopia aad u laabtay marka markuu laabtay anagana keenan soo cishanay marka sidii loo celiyay inay bahasha uu ahaatay ahayd ilaan safaarada kala qadan anaga oo keenna waal ولا سوء علي أو هذا مركا ورسيت حتى مع حق وجهك تاو حكولي هاي إن أفريكان يونيون أفريكان ميشن مهليجر أفريكان يونيون بان وجوغا مركا مدن وزير وحنا هذه وأركتيد very simple دبلوماسية دواميشو وقصة الرئيسة مهلبي جري ودن ودن كلا دي استقالة يعني وابا مهما حتى صومالي سفارة دا قف كان لوكالا قوستايا لا سما مهما حتى صومالي مركا وحن very slight وح easy ماهن سؤاشا كالتا أو كنحسي قود إنا إيو حدرتن een usocdaana igama jawaabin diyaaradooda ilaa hadartan een maxalliga jiray maalinkii laga yaabo inay 7 trip amal ay ka badanba inay qaadato qaadkooda waa runtii taagan oo mandawriye ah oo ogtahay een askarteena sida ay u gasho een marka madan wasiir hadii aad hadda kulli camera arayadas ka dhahaynin Ethiopia waxaan ka codsanaa si off camera ah in arintan uu shaqeeyo Ethiopia
aad u aragti sida ayaga cadaw kugu arkaan ay dalkeena rabaan inay u baabiyaan in anagan aan u aragno een madaxtooyadeena ay ku dhaxtaalana mudan wasiir ee ma aha dadkan waa dal naga hormarsan oo agabyo waxay haystaan dhulka hoostiisa la galiyo la dhageysto communicationka ka dhex socda madaxtooyada adduunka meel kasta hadda kuwa anaga naga sii liitaan ma jirto cid safaarad ugu dhaxtaala madaxtooyadooda ma jirto waa la kala fogeeyaa hadday rabaan ayaga xalana dhul ha ka gataan hadday rabaan dhulkoodii horeeta ha ku noqdaan ayaga u taala anaga nooma taala laakiin muhiimadda waxa waa inay madaxtooyadeena nooga baxaan banaanahooda kala tagaan taasna waxaan ka codsanayaa in aad ka shaqaysid adiga iyo madaxweyne xasan sheekh haduu ilaahay raado intaas kadib waxaan u wareejin doonaa guddiga qaybihiisa kale si ay ayagana idiin warsadaan su-aalo mudane wasiir waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dabadda in magaceedu yahay wasaaradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga waxaana jiro mashaariicda dhaqaale ee lagu hormariyo dalka ee ka timaada hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ahba sida Turki, Niis oo Norway metesha Sida, Sweden iyo wixii lamid aad u fara badan in mashaariic fara badan ay ka timaado dalka lagu hormariyo maxay kala socotaa wasaaradda arrimaha dabadda mashaariicdaas maadaama magaciina ay ku hoos jirto aana ognahay wasaarada kale inay kala macaamilaan dowladda waa su-aasha koowaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo su-aashida labaad waxay tahay wasaaradda arrimaha dabadda maxay kala socotaa agabka u yimaada ciidamada admis iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya sida ay u gaaraan goobihii loogu talagalay labada su-aalood ayaan rabi lahaay inaan weydiiyo wasiirka iyo wasaaradda aad iyo aad u mahadsantii arrinta international cooperation ama xiriirka caalamiga iskaashiga caalamiga wax yaroo confusion ka jira iyadoon ahayn wasaaradda inaan maaragtay wada shaqayn fiican leenahay isku building isku meel baan deganaa wasaaradda qorsheynta wixii ka horreeyay 2017-kii iskaashiga caalamiga wuxuu ag yaalay wasaaradda qorsheynta dowladihii ka horreeyay 2017-kii taasi waxay keentay dhammaan heshiisyada hadda yaaloo dhan qaar ka mida waa haynaa oo wasiiradii qorsheyntu ay saxiixeen ayagaa saxiixay maadaama dee portfolio ahaan ay u agtaalay markii la yidhi wasaaradda ha la soo wareejiyo iskaashiga caalamiga ha lagu wareejiyo arrimaha dabadda oo 2017-kii ah shaqadii lama wareejin magacii baa la wareejiyay differenciga meesha uu yaalo halkaas waay markaan aniga hadda dee 2017 nama joogin laakiin markii akhyaartii joogtay aan dib u sii galnay wasiiradiina waa wacnay labadii wasiir oo xilligaas joogtana saakaan wacnay shaqadii lama soo wareejin magacii baa la soo wareejiyay ila alaana magacii basaa yaalla meeshaan laakiin shaqadii waxay jirtaa wasaaradda kale oo qorsheynta ayagaa waxyaalaha qaarkood saxiixa ayagaa monitoringka iyo waxa hadda intaa ka dhawaajiseen oo dhansa sameeya waxaan wadnaa marka aniga hadda markaan imid waxaan samaynaynaa policy oo siyaasad aan rabno inaan golaha wasiirada geyno oo iskaashiga caalamiga ah almost gebagabay hadda maraysaa halkaasaa waxaa ku cad in policygaas hay-adahoo dhammi mar labaad inay wasaaradda albaabka laga soo galayo dalka hay-ada caalamiga iskaashigu laba dowladoodna wuu noqon karaa hay-ad weyn iyo dalka soomaaliyana wuu noqon karaa oo hay-adaasi ay ka wakiil tahay dalalkoodii ama tika hadday tahay ama divid ha tahay ama USAID hadday tahay dowladdii maraykankay wakiil ka tahay mid walbaaba dowladdeeda wakiil ka tahay taas marka haddaan wadnaa bolosigaas waxaan rajaynaynaa in golaha wasiiradana uu maro marka annaga una soo gudbo wasaaradda qorsheynta waxay haysaa national development plan-ka iyaga haya waxaan rabaa projectiga hay-addan ay keento inuu inline ku noqdo hadba meeshii uu ku habboon yahay hadduu caafimaadka uu yahay in wasaaradda caafimaadka iyo laysku xiro oo dalka meeshay ka soo galayaan ayagu halkaas shaqadaasi leeyahay wixii ka dambeeya annagu albaabka laga soo galayaana laakiin wixii ka dambeeya wasaaradihii ee hadihii dowladda ayaa lagu sii wareejiyaa
لكن هذا هذا نوعي ديسين حال كسيه قدومي حال كهذا حال كاسو مريا بولس يقاس مركان عن سحنة كدي بحرجين إنه إن دمان هي هذا عن هذا ماشان قحصن يقوى كلام إسكاشي عالمي يعني الباب كي كسو قلي يعني إنه حال كان نقط أرنتان أتمستا يكوسابسن يأمسونتا لنتي واسح وشي سوال صحي وزير إن لبكون يافرتون كي فبروري وار صحي لكن أنا جو هذا واحد عدينا هذه واحد اللي هلا سوق الله أركه دبعته دعه وحي فرود دعه أما مصوما سوق دعه أما سوق اللي جيو مركز وأيد وكويا من الحين لكن إلا هذا أنا جه هذا دلك وقابل سمع نجرة هذا أنتي كوربشن ها أيو قرصور كا أيو حير الالنت أيو أيه هنتي دعوة أيو مركز واحد سوق عليه لكن وزارة ده هذا ميكانيزمس أي قصة عطاء لوجيست كذا لقينا أيه حرف دارة أما لوجيست كذا لقينا أيه قريولي ميكانيزم أي كل قصة عطاء إن أفجوا وحلو ده جي إن مالك لو حلو جي ميكانيزم كاس أنا هذا مليهن ما أنا نوصل مسنا لكن وزارة ده قاشان دي كو إن لاين لا أرنتاس هذا أنا جراون كنا جوكته أيه أرنتي شغوين كاس بدك كودي أي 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 تهاي نعم وحل سارن أو أي نسوي قطبيان هدي واحد دبعتها أما الشعب كصومالي هدي أركان واحد دبعتها يقول ونسوي جار مركز وكل ده تلاعبين وقادي كرنا هذه كوش غض لها مركز انتي هرا قدومي هو الشيء تي مرنا بقى نجا أرنتي ثوبي خصاب سن يحد قلب كده مرنا بقى جلع كمان موجين دولة الصومالية جلع كمان موجين وزارة أرمها جبدنا وقفت كده يسعد كده يهوشد بناك سوتاعي ان ارنتا كو سابسن بهشان بروبوزل اسكاس غره وزير هذا وايالان برايم مينستر كان غانت كو هيا كو سابسن دياردا كو سابسن ان له وزاره دو غان كيدو ما غاري كرتو غان كو سي كولكتيفا ايا مدخد او غارتا كو سابسن مخو اها ان بوزيشكا اي كو تالو ان سفاره دودو ايو غنعسغودا دياردا هودا وخودا عيدن كودا وخودن حدا ووح ميس كسارن ودولة الصومالية حدا متكي قانكي أي تاي لقى قادنا يوم مركو كوه بوني هنا كلية برايور تسكاسي حليد وكوه بوني أقو أمدي حدا الجلاء هلا داعي وفي عينهن حدا دولة الصومالية يوزار دهر ما هدي بده مننا ما قياله أرين تاسنا رنتي ده وحي تعبنا يسا قرن نمدين وح تعبنا يوه وح كومبرومايس ليجلي كرمه وشير حليده او دنجرياش عالمي اه لغا قدومايو ورقدها اقونسيغا وحان ارغنا حماموسكا مدحوينها او كليه اوي دوركي واحده حماموسكا اي وسارادو خيل سارنيد قبشدا ارمهاس وين وزاره دار بعد ودا بلانت قبطه كبيره مقبره لغا قبنايو وحا كوريه ورقدودا كوبي بي وزاره الخارجيه سفير عن كوبي وزارة الدين أما وزارة الدين وكوبي سلمين حتى ما ينوم وما يبان ولا حمين ولا مثل كوار رتبوا لكم استاذ في هيبة ما بلنت أنا وحاقة بتوزارة أوقات إسلام مركزنا أما موسك وحلاقيا هنا إسكاكين نوحي دت كان تلقيني وزير باب الرعاة أما وزير كحية كان وزير دولة الرعاة وزارة الدين ما تبدأ سفير والبور هذا راح ديس الجوجن هو جاه جوك تدا حدوس الجوجن هو شغجره حماموس مركا وح صور كأنت بدنا كم وضع وزير هذا كم وضع حماموس قا كنا بناك بناك استعجل سو ماشة فريسن ماي وما سنتين معلم وزير وحن أرجنا مركا قاركود سفارة ذا أجنبية وهذا ميل دا شير ميل تجاية gudoomiyaha baarlamaanka meel hadba meel bay tagayaan hadba waxa arkaysaa uu safiir hebel oo la kulmay oo meel tagay safaaradahaasu marka ay meelaha tagayaan ma waxaad idinku ogtihiin oo waaxyihii iyo dad idinka aad u sameeyseen ma taqaana ku talagal inay tagaan oo aad ogtihiin ma jira mise safiirku intuu ma caawisay xuduud subaxdi wuxuu rabaa inuu hadba qolaa maartay cid uu rabo u booqdo intaas arbeen ogaad كان دولة ديس كيسة دولة ديس أيو كجرا مرر دورها وحان شيغي لفتو حدا يجبتو إنه سيدي
way markay qofku u dhashay tabtiyo kale inay noqoto lagama yaabo si xun baan runtii loo bibislaaday waxyaalo badan oo tafaqsi ah oo nidaamka adduunka aan ku jirin waa la sameeyaa oo diblomaasiyiinta noo jooga dalka way sameeyaan waana qaab iska maaragtay fowdadii qayb ka mid ah ayay ayagayna dhexgaleen waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibaddu safiir hadduu meel aadayo inay hadduu gobol booqanayo iyo hadduu wasaaradaha institutionska dalka booqanayo through wasaaradda arrimaha dibadda inuu soo maro warqadda usoo diro aqalka sare markuu imaanayo annaguna aqalka sare aan dhahno safiir hebel baa u baahan ajendahaasuuna wataa sida saxdaa saasay ahayd laakiin sidaas hadda qaar sameeyaana waa jiraan qaar tiro badan oo aan sameynna waa jiraan arrintaas marka waa la iska wareystay habraac ayaa socda runtii haddeertaan oo ku saabsan inaan nidaaminno fowdadaas oo annaga iyo dowlada institutionskeennuna qayb bay ka yihiin qaarkood iyaga intaa meeshoodii ka tago ayay xafiisyadoodii ugu tegayaan markaasi officer hoose weliba isku soo sawirayaan ama maaragtay la fariisanayaan marka annaga dowladdeenna hadba sidii aan ka dhigno haddii masalan aqalka sare aan tusaale usoo qaadano aqalka sare uu rabo institution ka mid ah institutionada inuu arko hadduu isagu warqaddii toos ugu diro dee safiirkii ma dhihi karo aqalka saraha kuu soo diray wasaaradda arrimaha dibadda soo mar ma dhihi karo waxuu ku qasban yahay amaba curfigu yahay inuu yidhaahdo haye waa okay weye waama waa idin imaanaya ama ii imaado annaga lafteenu institutionskeenu marka qayb bay ku leeyihiin oo waxyaalaha habraac uu xalinaya ka mid tahay in tur wasaaradda arrimaha dibadda marar wasaaradda arrimaha dibadda laga yaabo inay eed ku lahayd inayse ka jawaabin warqadaha tirada badan oo imaanaya laakiin hadda runtii waxaan u habeynay in within hours saacado kooban gudahood in wixii soo gaaray institutionkii u socdeen inay gaaraan ayay hadda u habaysan yihiin ama maamuus ha ahaadaan ama qaybaha kala duwana wasaaraddu ha ahaato marka capacitygaas hadda waa leenahay mararka qaarkood waxaana la ku eedayn jiray ama wasaaradda lagu eedayn jiray in capacity yari wixii warqaddii soo gaarta shan isbuuc saddex isbuuc iska haysanayso taasna marka ay dilaysaba nuxurkii kulanka uu lahaa markii laba jeer warqad lagu soo qoro adigaa ka jawaabi weydid in dee lagu garan maro adaa sababay marka annagana hadda waa ishabeynay haddana habraac kale oo aan ku saxayno arrintaasna hadeertaan way socotaa waxaana rajaynaynaa inaan wada tashi guddiga aan gelinno arrimaha dibadda oo labada aqalba inaan wada tashi gelinno intaanan golaha wasiirada ka hor aanan u bandhigin oo hadhowta asaga naftirkiisa ays waxba ka imaan waa mahadsantiin waxaan runtii ku dhaqaaqa arrintaas foosha xun oo mar walba safiiro la kulmo waxaa ka mid ah baarlamaanka labadiisa gola waxaa jira guddiga saaxiibtinimada waxay anig ka shaqeeyaan kolay ma garanayo guddiga saaxiibtinimada ayaa waxay mar walba oo la kulmaan safiiradaha maxaali jir safaaradahan ku dhex yaalaan dalkeena si sharci darro ah sharciga kasoo saarta sharciga kolay waqti badan buu qaadan doona waxaan waxay u baahan tahay in waraaq official letter ah kulligood safaaradda inta dalkan joogta dhan inaa wargelisaan oo ah waxaan annagana soo marin ma qaban kartaan because dowladnimadeena ceeb ku tahay anaga shalay meeshaan joogno maanta ma joogno mudane wasiir waxaan rabnaa meesha hadda aan joogno inaan la jaanqaadno adduunka kale siduu u dhaqmado adduunka kale siduu u dhaqmadana dee dadkii maxaa la dhihi jiray sharci dejinta ahaa oo sharciga jibinayaan adduunka kale sidaa ma aha marka waxaan rabnaa intay sharcigan laga keenaya inaa waraaq official ah u qortaan maxaali jir social mediayhiina soo dhigtaan si mas-uuliyiintaas runtii sharciga jibinayaan inay arkaan ama guddoomiye ha noqdo ama xildhibaan labada gola ha noqdo ama taliye booliis ha noqdo cidday rabto ha noqoto marka waxaa kaa codsanaya sharcigaas inaad la sugin oo wax annaga ceeb nagu ah waa jiritaankeena iyo dowladnimadeena ay ceeb ku tahay wasaaradda arrimaha dibaddana waa muraayaddii dalka wixiina idinka daa wixii qaladiin cid sixi karto ma jirto lafta hadday aad tusaale usoo qaadatay lafta bini aadanka hadduu jabo haddii loo helo cid farsamadeeda taqaano waa la kabi karaa
cidaha aqaanina layado gacanta saaran baa la arkay marka anaga aan noqono wixii wax kabi lahaa yaana noqonin kuwii gacmaha dadka ka haleen lahaa si ay u beelaan lixaadkooda ama santaa ay tahay sababta dumarka Soomaaliyeed aysan uga qaban wasaaradda arrimaha dibadda xilalka agaasimo waaxidyada iyo xogaha joogtada agaasimaha guud wasaaraddu waxay leedahay 17 agaasime kootada gabdhahana kama muuqato maxaa sababay 130 ahayd wasaaradda inta aan joogay aan laftigayga sanadii xogaa joogo wasiirka wax weyn ka horeeyayde wasaaradda dubar bias waxa soo noqdeen way ka soo noqdeen agaasimiyaal hadda xafiisada u sareeyo oo xafiiska wasiirka chief of staffka waa dubar xafiiskayga chief of staffka waa dumar xafiiska wasiir dowladaha chief of staffkiisu waa dumar xafiiska wasiir ku-xigeenka chief of staffkiisu waa dumar ma ahan meel dumarka ay ku xaqiri yihiin ma ahan laakiin haddana kootadii hadda waxbaa socday in ay mutasi munaasaba position kale loo siiyo safiiraha jiro dumar ah marka waxaa jiro diblomaasiyad dibadda loo diraa jiro wasiir waa ka soo noqdeen agaasimo ku-xigeeno dhowr ahna waa jiraan waana rajaynaynaa waa aaminsanahay inaysan ana fahayn way u baahan yihiin in lasii promote gareeyo annagana dad muslim oo soomaali aan nahay dumarkeena iyo raggeena waa islaannahay waa hal dada islaannahay waa maasantay barigii gabdhaha guryaha lagu hayn jiray hadda lama joogo guddoomiye waa qaadanaynaa taladaas haddaysan horey haddaysan hadda sidaas u jirin ama ayaamihii lasoo dhaafay sidaas u jirin gabdhaha waa ka tixgelinaynaa iyaguna inta kulan la galnay 2 bilood ka hor ayay codsadeen waana nambar fiican baa jooga gabdhaha aqoon leh arrintaas waa tixgelinteedaan siinaynaa aniga wasaaradda arrimaha gudaha ayaan wasiirka soo ahaa 4 agaasime ay ku yeesheen markii horena hal gabar baa joogtay marka advocacy-ga gabdhaha always waa wada aniga marka waxaanan ku arkay haddana 4 agaasin oo ugu shaqada badnay ayay ahaayeen ugu daacsanaa marka arrintaas guddoomiye waa mahadsantihiin guddigu inuu arrintaas soo qaadana oo farayna waa tala fiican waana insha allah mar waxaa jiri doonta ragga la dhihi doono ragga xuquuqdiisii aawo meeshana wada dumar bay noqdeen wasaaraddu miyay diyaarisay aqoon-yahanno kooxo farsamo ee la shaqeeya ergeyga soomaaliya ee UN-ta waqtiga adag ee muddo xileedka soomaaliya UNSC ee 2025 iyo 2026 ee dalkeena uu xubin ka noqonayo 15-ka UN Security Council-ka xilligaasoo dalkeena uu u baahan yahay kooxo farsamo oo ka soo bixi kara shaqadaas hadda maanta joogtaa dowladaha danaynayaan adduunka oo dhan waa danaynayaan sanadkan sanadka ugu saxmada badnaa markii hadda aan tagnay New York shirkii u dambeeyay oo shirkii guud ee qaramada midoobay waxa ay ra'iisul wasaaraha tagay iyo aniga iyo wasiiro yaani markay u yaraato konton kulan ayaa la soo galay meeshaas waana danayn Soomaaliya la danaynay si ka duwan waxay noo sheegeen ergada meesha joogta inaan sanadihii hore sidaas arrintu ahayn dowlad walbaaba danteedii iyo ishuuskeedii security council ka yaalay ama ay geynaysa ayaa la soo hoos dhigay arrintaas marka annaga naftirkeena mas-uuliyad weyn bay dusha naga saaraysaa ka dowlad ahaan ka wasaarad ahaan shaqada meeshaas looga baahan yahay 2 sano soo socda inay noqoto shaqo yacni aanan aad ku kasbanay aan sumcad iyo professionalism iyo xirfad inaan halkaas la tagno oo aanan 2 sano kadib meesha ka tegin annagoo eedaysan oo dowlad walbaaba leedahay ama wixii aan u geynay si xun bay noogu turjumeen ama nama kaalmeen ama saas nama yeelay taasna waxaa keeni kara in dad professional ah in meesha la geero waxaa la go'aansaday oo xukuumaddu ay go'aansatay in ergada meesha joogta nambarkooda la badiyo tirakoban baa joogtay ilaa 5 meelahaas 6-4 qofood baa joogtay in 12-15 uu badnaan xadba dhaqaalaheenu intuu saamaxayo meesha lagu nool yaani meel qaaliya wa inkastoo miisaaniyaddii markaan keenay aan nala ka tixgelin in ergadaas lagu daro oo aan maaragtay aada ugu doonnay oo wasaaradda maaliyadda iyo habeenkii u dambeysay ogolaha wasiiradaba
أنا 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 een ergada new york oo halkaan fadhin doono oo cases ka qaar kood iyo shaqooyinka qaar kood lagu soo xawiri doono oo dhamaan dadka lama wada geyn kara meeshaas ayagu halkaan joogay ka shaqeyn karaan waxa jooga team kale oo jaamacad carabiga noo jooga oo ayagana issueska een qaahira oo issueska carabta iyo ku saabsan iyaguna wax ka bislayn doono oo halkaas jooga teamka aad soo qayb ka yihiin marka shaqadaasi collective ah runtii cases ka hadba meesha qusayso tiimka oo diyaarsan ba jira oo u dheertahay tiimka xoogan oo xagga la geynayo marka arintaas waa dhamaan waa runtii anagana magac weyn baa tahay ee dhaqaaleheena iyo dawladaha kale siday ay maaragtay ay shaqadaasi ay ugu jiraan iyo anagana de farqiga noo dhaxay waa ogna miisaaniyadeena iyo tabartan leenahay baawur baa loo baahnaa waxa loo baahnaa xafiisyo waaweyn wixii oo dhan hadda maaragtay waa aad bay dhaqaaleheena xadidaya marka arintaas waa loo diyaar garoobay insha Allah ta'ala ana waxaan Soomaaliya ay ka muuqan doontaa waagii 70-meeyadii markii la joogay 2007-2008 Soomaaliya waxay ka mid noqotay dawladaha hadaan la marin mishankooda oo aysan wax ka wadin hal agenda security council kama geyn karin dad qualification dad xoogan ayaa joogay haystana imkaniyadkii iyo resource loo baahnaa haddana waxaan rajaynaynaa inaan annagu duruufaasi aan haystaan inaan sumcad weyn ka soo haynaano warjeenayna hadii la yiraahdo wasiir miyey sidoo kale arinta ururka bulshada bariga afrika ee EAC da ugu diyaar garowday marka laga reebo 9 xubnood ee inoo matalaya baarlamaanka ee EAC da bulshada bariga afrika deewa bulsho weyn oo runtii darisna la ah dadkeenii ay joogan ganacsatadeenii oo dhan ay ku leeyihiin wadamadaas badankooda business xoogan bulshadeenina inta in badan oo kamid ay degan yihiin oo nolol caadiba ay ku sameysteen marka runtii in lagu biiro meeshaas qaraar sax ah ayuu ahaa haddana waxaan la kasugayaa oo aad aan dib u dhac u nahay in xildhibaanadii 9-ka in mar hore ahayd kal fadhiga bisha 11-aad buu furmayaa haddaanan ka qayb galin runtii de waa qatar baan ku jirnaa almost hadda waa la soo xulxulay sidaan u maleynayo een baarlamaanka oo in la geeyo ayaa dhimanaya final consultation kii waa jira marka waxaa jira in charge baa la geyn doonaa oo maaragtay xeer ilaalin garsooraha waxaa la geyn doonaa in ciidanka qof ka socda la geyn doonaa waxaa jiri doona in institutions kala duwan oo dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo waxa soo dhan oo dad badan aan ku yeelan doono marka dhamaan dadkaas oo dhamaan wali hadda ma bilaaban laakiin waxa rajaynaa waxaa jira qunsuliyadna la kala wacdusha in laga furo oo carusha la geeyo oo qasab ay tahay Tanzania marka dhamaan hadda shaqooyinkaasi hadda meelo gabagaba ayay intooda badan marayaan bulshadaasna waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya la tagto quality iyo maaragtay firfircoonidii lagu yaqaanay faa'iidada ugu badan dhaqaale badan baa nooga baxaya oo runtii aan meelo badan oo kale oo aan ku bixin karno ay oo muhiim ay jiraan laakiin muhiimadda ay leedahay awgeed in dhaqaale badan 7 milyan oo lacag in la ka rabo dowlad walbaaba equal number number siman ayay ku leedahay meeshaas oo ururkaasi wuxuu ku fiican yahay urur ma ahan sida jaamacadda carabta ama ururada kale oo aan ka mid nahay oo kale oo shaqaalaha Soomaaliya ku leeyihiin baa yarihiin meeshaas equal number ayaa lagu leeyahay lacagtaana dee mushaar qaar loo qaatay in badan oo ka mid ah waxay ku soo noqonaysaa Soomaaliya ku soo noqonaysaa oo dadkaas aan direyno ama xildhibaano u direyno ama xilalka kale aan u direyno ayaa qaadan doona qaar badan waxaa lagu hagaajin doonaa shuruucdeena iyo waxeena iyo qayb ka noqon doonaan institutioniska kala duwan oo ama waxbarashaha ahaato ama canshuuraha ahaato ama immigration ahaato marka dhammaan ururkaas muhiim u noo yahay haddana waa ku cusubnahay oo sanad ayaan ku dhawaad baan hadda December-ti hore ahayd markii loo codeeyaan u maleynaya hadda marka waxaan soo wadnay verification iski in la saxiixo in xagga la yeelo laakiin hadda si ficil ah ayaan bishaan
آخر كده لقى بلاهو إلا لبض بلاه صوص عطينا نسفع لو قام النغنا وأنا جيس النحو منه نومة لي أيام رجينا وأنا رنتي واجبات بدن بقى كده لنا يو وحكم إذا الشرعي كستول مرينا يضلك إنه إلاين كوا هذا وشروع لي إست أفريقيا وكليا هذا سيده هري إسكما صعون كرنا وين للتحقرية مروا البابا إست أفريقيا شروع لي إنه هراء سعنا حتى وحين غنيسا إن إلاين لو قديم هدي عن شريهين هدي مغريشين هدي وحكليين وما سنتين وزير آدي هذا وما سنت وحير مبارا وإنا حوجيو إن تاس أو كبير تانك إست أفريقيا كوميونيتي إن سيدا أبنا دلكينا إن sida wax lagu qaybsado de waa dheelitirka habka qabiilka ah oo 4.5 runtii rajaynayna in mar dhow kasoo kabano si cid kasta oo meel lagu matalays in aqoonteeda lagu geeyo aysan noqonin qabiil hata iyadoo qabiil in qofka aqoonta lagu qaato taas ayada waxaan rabay inaan ku ka aan wax yar xoojiyo on baarlamaan korta loo soo wado waa kan aa aragta adigana ka soo tirsanaan jirta anagana hadda ku jirno een wadanta badankood waxna qorin waxna akhrin laakiin qabiila meesha loo jooga marka waxaan rabaa 9 qof aan soo xulaysin kulay 22 waxay noqon doontaa amlan dad ilaa 30 gaar doon la kala reebi doon marka waxaan ka codsanay waxa bay maadaama adii meesha afdhin doonto oo taladaada lagu warsan doona dadkii CV-yashooda laga qaaday inay noqoto dad aqoonta u leh oo dalkaas markuu tago Tanzania runtii een advocate noo noqon karo ka hadli kara baahiyaha anaga dalkeena u baahan yahay raada intaysan noqonin qof aan ingiliishka aqaanin swahili aqaanin faransiis aqaanin aysan noqonin ha noqoto qof markay ugu yarta masters wato masters kisana de masters ki bakara laga soo qaadanayo ma aha wax masters run oo verification qofka lagu sameyn karo intuu meesha istaagay ingiliishka ku hadli karo swahili ku hadli karo alaayka waxa laga yaabaa 10% of population dalka hadda inta ku nool inay 10% ka kaga hadlaan in ayadana la consider garay luqadaas luqadana waa wax la baran kara marka aan ka codsanay maadaama adin meesha aan noo fadhid dadkaas aa baarlamaanka keeni doontiin inay noqoto dad markii la kala reebayo lagu kala reebo aqoontooda la dhaho kan baa ka sii sarreeya anagoo na dhahaynin qofkan aniga qabiilkayga waay ma garata anaa meesha u dirsada adi maxaa kaa gala un inaysan noqon inaa intaas naga caawisid marka ay gabagabada soo dhamaatan waxaan rabnaa guddiga labada gool ee baarlamaanka oo arrimaha dibadda inaan runtii aan ku lahaano lug waayo dadka la xisaabtami doona anaga waaye waxay dadka xadiijad u dhaxeyn doona anaga u dhaxeyn doona ayaga iyo shacabka marka runtii waxaan rabnaa anagana inaan lug ku lahaano hadday noqoto waraaqa qabashadooda hadday noqoto inviting kooda inaan adi anything aan si aan ugu qabqaadan karno inaan oga qayb qaadan insha Allah.